wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Kumelgaarka Cabdi Samad Macallin Maxamuud oo hoggaaminaya wafdiga dawladda Kumelgaarka ay uga qayb gali doona shirka magaalada London ay kaga wada hadlayaan Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan shirka shirkaasi oo lagu wado in maalinta Arbacada uu ka furmo magaalada London Dawood Weys ayaa waxa uu wareystay wasiirka oo ku sugan magaalada Nairobi waxana markii hore uu weydiiyay bal waxa ay dhinacooda ay kaga wada hadli doonaan kulankaasi ee shirka waxa ugu muhiimsan oo laga wada hadlayaa waxay tahay ee sidoo kale muddo 22 sanadood ah wax wada hadal oo shaqo ah ma dhex marinin ee waxaana ka mid tahay dadkii beerad oo dhinacyada labada dhinac ay sameeyeen sidii mar labaad loo wada hadli lahaa oo maxaa la yiraahdaa wada hadal u bilaaban lahaa waa in loo filaa in open dialogue uu dhaco oo la wada hadlo oo la isweydiiyo wixii jira iyo sidii loo wada maxaan yiraahdaa noolaan karay shaqadooda qabsan karo iyo taasi wax la isu keeni karo intaba in laga wada hadlo marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay inuu furmo wada hadal inuu furmo oo ay bilaabato meel laga sii amba qaadi karo marka natiijo caynkee ayaad ka filaysaa markaasi kulankaasi walaal waxaan filayaa inay si wanaagsan oo positive ay ku dhammaan doonto oo si afkaas fiican ay ku dhammaan doonto sidaan qiyaasay kulley dhinaca Soomaaliland dadka socda waa dad aad u fahmi karo waxaan isleeyahay inta badan dadku waa hadda waxaa moodaa in fursada la soo dhow yahay balse umaleynaya waa in khiyaaro la garan kari waayo dhici karaan waxaan rajaynayaa wax walba in nagu dhammaado si wanaagsan haddii ilaahay raadi Soomaaliland tan iyo markii lagu dhawaaqay in wadahadal idin dhexmarayo iyo markii ugu dambeysay wafdigooda uu ka soo baxay Hargeysa waxa ugu weyn ee ka hadlayeen waxa weeyaan in goonisitaagooda ay tahay arrin lama taabtaan marka arrintaasi ma waragtay in caqabad ku keeni karto wadahadalkeena kulli waa jira markasta la wada hadlayo waxa sababii ay wax walba la isku waafaqsan yihiin lama wada hadleen markasta la wada hadlayo way jirtaa in difference jiro waxyaabo isku khilaafsan karto laakiin waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raado inaan un gaarsiino meel waxa laga sii wadi karo xun ay bilowdaan haddii dadku wada hadlaan xun bay isla fahmaan isla meel dhigaan waxaas leeyahay waxyaabo fara badan caqabadaha waa imaanayaan laakiin waxaan aaminsanahay in aysan wax maanta iyo berri ku dhammaanaysanayn balse ay u baahan tahay in si degdeg loo fiiriyo lana wada hadlo lana fiiriyo qaas wax walba loo xalin karo waxaan isleeyahay waa ilmo fara badan ay dhici doona inay xoogaa adkaadaan laakiin kulli haddii la sii maado waxmaan isla meel dhigi doona kuwee baad nooga tilmaami kartaa xubnaha wafdigaaga aada hogaaminaysid ee London imaanaya dhinacaana dowladda tiifkiigana anaa hogaaminayd dadka la socdana dad technical ah wey inkastoo wasiirada ku jiraan waxaa la socda wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad tiifkiiga waxaa la socda safiirkeyga noo fadhiya jibuuti waxaa kaloo la socda labana kulax dhabanla ah oo ayagoo waxaa la yirahdaa dadka tiifkiiga la socda waxaweye waa tiinka level dad ah oo raba in arrinta marka hore soo dharaandiriyaan hoos soo bilaaban waxay noqon doonaan un kulley labada dhinacba waxaan si leeyahay waxay noqon doonaan 10 qof dhinacaasna 5 qof dhinacaan 5 qof wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kumelgaarka ee Soomaaliya Cabdi Samad Macallin Maxamuud oo u waramayay Daawood Weysa